waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa xildhibaanada reer awdal iyaga ujeeddadu ay tahay taanu ka hadlaynay u guureen luqad kale oo ah gobolka awdal halkay reer hebelka odhan lahaayeen 28 baynu hurudnaa bishii 10 ayaynu hurudnaa sanadkii 4 bilood baynu hurudnaa ilaa wada wanteere 8 waa 24 oo 3 loo qeybiyey meel ka mid ah waynu hurudnaa 6 sanadood 20 baynu hurudnaa yahay hadal baradka sidoo su'aalad buu ku weydiinayaa kala nooca oo qaarkood kugu adag yihiin dabadeedna halkaas oo kale waa halka laga bilaabo qofka in la dhiiri geliyo halabuurkiisa marka la arko laakiinna waxna naga aamus maxaad ku hadlaysaa wax baynu niyadjabidnayn halkaa ka bilownaa halkan oo kale waa halka halabuurka looga baahan yahay laga bilaabo oo aqoontaad baratay hadday noqoto bangi wixii aad dhigatay marba inaad la baxdo way kaa dhammaanaysaa bangiga waxaad dhigata haddaan wax lagu darin wuu dhammaadaa waxaa loo baahan yahay markaa hal abuur fara badan qofkii inuu la yimaado maxaan uga jeedaa xataa qaabkeena imika tacliintu elementary ka soo bilow ilaa secondary kaaray waa qaab taqliidiya waa qaabkii inta halkaa joogtaay wax ku soo wada baratay wuu yar yahay isbeddelka lagu sameeyey meelaha qaarkoodna waxaad moodaba inuu hoos u socday baad moodaa waayo waxaa jirin hal abuur cusub masalan tacliintu ama wasaaradda waxbarashadoo kale tusaale ka soo qaad hadday leedahay commission la leeyahay commissionka maaha commissionka tacliinta sare commissionka waxbarashada oo manhajka eegaya oo macalimiinta eegaya oo waxbarashada eegaya oo ardayga eegaya oo wasiirku uu noqdo ninka siyaasadda uu samaynaya isbeddel baa iman lahaa laakiin waxaad moodaa halka u sarreysa ilaa halka u hooseysa maamulka inuu hal meel uun ka soo baxayo oo aanu dabadna imanaynin hal abuurkii aanu imanaynin waxaa laga yaabaa maanta inay joogaan Hargeysa intaasoo 100 oo professor oo aqoonyahan oo ah noocii loo baahnaa in ay ka faa'iidaysato wasaaradda waxbarashada oo ay fadhiisiso oo ay la tashato oo tala weydiiso oo hal abuur ay u samayso maanta idinkaa laydinka baahaya waxaa kaloo inaga laynaga rabaa qoladeena mas-uuliyiinta ah ee xilalka haya aqoonyahankaasi markuu xafiisyadeena ku soo noqdo inaynu ka faa'iidaysano maskaxdooda u fasaxno iyagu taladooda iyo arrinkooda iyo waxay keenayaan institution-ka dowladda ay kusoo kordhinayaan ayaa laynooga baahan yahay laynoogama baahnaa inanka halkaasi maanta masterka ah ee aniga xafiiskayga imanaya haddaanu shaqaalaha la mid halkaa fadhiiso wax allaaliyo waxa la yidhaahdaa indiraas baa ku dhaca qofka wuu shax guuraa maskaxdiisu waa qoonguuraya way wixiisa meeluu ku baraadkareeya iyo meeluu kaga faa'idaystay iyo meeluu wax ka sheegay iyo meeluu wax ka faafiyay iyo meeluu wax kaga faa'idaystay iyo meeluu halabuur ku sameeyay hadduu waayo oo ani waa ishortaago waan islaahdo warkani waaba kaa aqoon badan yahay bilaahi waa adiga wax ku yaalaa waynu ku jabi sidaasuun baynu ahaan doonaa iyo si kasii liidataa waxaa loo baahan yahay mas-uuliyiinta halkan fadhida cidday khusaysaa inay maanta aqoonyahanka halkaa fadhiya maskaxdooda u sii dayso oo u fasaxdo oo ina suushaka ay tagaan ay wax ku kordhiyaan oo laga faa'idaysto ayaynu u baahannahay halabuurku qofku waa inuu fahamsan yahay marka hore waxa uu doonayo markuu wax halabuurayo wuxuu doonayo inuu fahamsan yahay maxaad rabtaa laba dariiqu u maryana waa inuu garanayaa waxaan u doonayaa inuu curiyo halabuur macnihiisu waa curiya soo maaha waa inuu fahamsan yahay waxa uu doonaya inuu curiyo iyo waddada uu marayo masalan halkuu ka baarayo haddii ilmo iga lumo imika aniga oo idaacadda igaga lumo wana idaacaddii ka baaro inaan ka baaro niyo Hargeysa ka soo baaro dee miyaan helayaa waa inuu horta halkii raadkiisa ka raaca ka baaraa waa laiga baahan yahay qodob kale waxa weeye waa waktiga waktigeennu
النبي صلى الله عليه وسلم وحي نو شيغاي العلس كعمر امديسينا تي لخدن سنه سوماها لباته سنه وينو هردنا سولير مير هوستي ساعد بقفكو بهاي واقفكو او يير وليبا قار بان كيم بيه لباته شده ساعد بينو هردنا بشي 10 عشرين هردنا سنه كي 4 بلود بينو هردنا الا هو ودو وان تيره 8 ساعد ودو 4 الى 10 ساعه و3 لو قبيه ميل خميدا وينو هردنا لخدا كي سنادود لباته بينو هردنا انت كاله انتو وحونينا انتو لبسنينا انتو وخ اسكو ايغينا انتو ميل فدينا انتو توكنينا ما حا اوسو هاريه نولش انت كلا فكركيده بل قفوله وكو حسابته انت كو سواريسا بدل في ودبيه واخ ويي تكنولوجياد باي مكان اوسو كورداي وحينو باهنا ان لغا فايديشتو وخ لغا انتو ميل كا فديدا دمانتد وحين ودل ان فيسبوك وخ ليراهدو انت وخ كا فايده وخ كو كورديسا انت ليغتا waxa ugu badan ee ku kordhinaa waa kuma yaro meel lagu qoro waa qof lagu aflagaadeeyo waa sawir yaro la soo dhigo habluuna inta badan daa waxa ka faa'iideen baa hal sharci kan yiraahdaan inta badan ka faa'iide aynu isku dayno isaga laftiisa inaan wax ku kordhino tiknoolojiyada inaan wax ku kordhino aynu isku dayno waxaan kaga baxaya ku gabagabeynaya qofku inuu noqdo qof buhiima فايدة مرها قف مهمة أو مغضين وهي معناه الذي مشرته وح مهمة قف كين وهي قف ونكسن وح لا فايدة يوم عدان ما تبع عن نقضوا هبل نقضوا لا يشيء شباب براي بس عن نقضوا قف الغيا بيع نقضوا حلا يحمي بدك كورنيا مشرته لكن قف ونكسن هو مدى بحكم كورنيا يوم أي قف كل لوجب بهي هاي نوعين المهمة هاي ما هي المهمة هاي وين ونكسن هاي ونمدى بحكم كورنيا يا wax barashada weyn qofka aqaligiisa iyo garaadkiisa wax ka bedesha tusaale abaahaba kugu soo tabay iskuul buu kugu soo daray wuu kugu kharash garoobay ama hooyada maalintu jaamacad ka saaro maanta ah luqadda ku hadlayaad ku hadashay adigu waxaad faa'iideysay markaas waqti iyo kharash baad lumin halkaas ay soo tagto markaas waxa hadaynu hadaan reer hebel hay waad dulmana hada waa intee abaha ku hadlay waa intee uga ku hadlay maxaad uma doon faa'iideysay ما حد وقت يكفى يديس وح الله يوفى يدو سوكر لاي ما تشيلو وح ينوب بها الناي وح انا ادي ادوهم بليانيا اللي ما نظر هنا اوضل يلا وتشيدد اي تايتانو كهل لين اوغور لوقت كاله او اه غوبلكا اوضل هلكي رير هبلكا اورن لاهاي وح وح معنى لوي حتى انا يوم كفتن فد ما يستو دين ذا بريانا بربره يو برعو يو هرغي يو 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 عيرغاب يو لاسعود وين متلي كرا hadaan raaho toban gudoomiye shaqaalaha soo maray heeda shaqaalaha dawladdu 8 da hargeysay laba boor ma yahay madan biba assalaamu alaykum macmiil saado hesho internet iyo koodal aan xadi lahayn fadlan ku shubo 4 kun oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood garaac xidig 101 afargeys dooro nooca lacagta kadib dooro unlimited dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood kadib geli lambarkaaga كدي بينكا سومتيل وشركة دادوينها.